Accident for TV waa wehelka waxa tabaysan faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay sargaal ka tirsan maaliyadda degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda Holwadaag ee magaalada Baladweyne iyadoo saraakiisha amniga ay sheegeen in wali baaritaan ay wadaan waxaana dilkan fuliyay kooxo hubaysan oo goobta isaga baxsaday sida ay goob joogayaal sheegeen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahinka bixiyay qaabka uu dilka u dhacay iyo waliba sidoo kale talaabada ay qaadeen laamaha amniga degmada Baladweyne. Tan kale dilkaas goor maqribka uu dhacay aas dhacay gacanka haq daranaana dishay nimanka nabadiidka ayuu baa ninkaas dilay. Maanta ninka la dilayo iyo ninka la daynayo wax dadkan u kala xisaaban ma jiraan. Xaafadda Howlwadaag laanta waxaa lagu dilay bacadaha meesha bacadaha. Ninka qolada wuxuu ahaa maaliyadda cashuuraha qaado ahaa. Meesha ayadoo markaas ninkan lagu dilay ma joogin qolada ciidamada oo amniga ma joogin meel oo luuq ahoo xaafadda uu ninka maray sidaas dilkaas isku soo sabsaday bistool leeyahay dish. Dilkaas waxaa fuliyay nabadiidka dadka duur ku jirka oo shabaab leley oo baa fuliyay dilkaas. Xalay kulli laamaka amniga xalay waxay qaadeen howlo badan ay galeen gacan ku dhiiglihii oo haqdarrada ninkaas ku dilayna wili hadda gacanta sooma gelin. Waas lagu raad joogaa insha Allah walaalayn. Sidoo si waramaya gudoomiye ku xigeenka ayaa uga digay shacabka ku nool degmada Baladweyne in ay fuujignaan dheeri ay ka muujiyaan xaaladda amni ee degmada Baladweyne asigoona tilmaamay in inta badan maalmahan ay soo bateen qaraxyada lagu soo raray jawaanada iyo bacmadowyada ee la dhigayo goobaha muhiimka u ah ay isugu yimaadaan bulshada. Nimankan marka sidii hore waxa u dhigi jireen si aan ahayn unbay waxa u dhigayaan bacmadow baa jidka la iska dhex dhigaa maqaayad dhexdeeda bacmadow la iska dhigaa. Shaqadaas marka shaqo nagu cusub waayo reer Hiiraan marka waxaan u diraa baaq nabadgelyaan u diraa in ay ka waantoobaan bacyaha meelaha la dhigaa ay iska kontaroolaan amniga ay u soo sheegaan intaasaa reer Hiiraan u diraa baaqaasaan u diraa. Maxamed Cabdullaahi Xuseen Faransa, Telefishinka Caalamiga Badda 24 TV, magaalada Baladweyne.